gudoomiyaha uqaashi gobolka maroodije aaqil xuseen colaad jaam aaqil hala iyo suldaan saciid abdi jaama xariye oo mudooyinka u dambeeyay ku xinaa gudaha magaalada hargeysa ayaa maanta xurriyadoodii dib u helay shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa ay warbaahinta faahfaahin ka siiyeen sababta uu xarigoodu salka ku hayay iyo sidoo kale cadaalad darro ay tirsanayaan iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxa ay yidhaahdeen xarig nala kulmay wiigan imika inaan dhaafay muddo 10 cisho ah oon ku xidhnayn saldhiga la yidhaahdo koodbuur xarigaas oo ahaa xarig cadaalad darro ah oo aan sifo sharci ah u soo bixin haba yaraatee hal warqada oo nalaga qoray aanu jirin marka hore wax kasta waxay ku yimaadaan ilaahay baa mahadle allah mahadle bay wax kasta qadarkiisa ku yimaadaan waxaan ilaahay xugmin bil aadnimo ma qaban karo sidaan ku qanacsanay marka hore waxa weeyaan qadarka ilaahay marka labaad xariga waxaanu kala kulanay saldhiga nolol wanaagsan baanu xadhigayaga markii sharciga dib loo eegay cid qirata waa la waayey nin mooyaane xidhnayn muddada waxa maxkamadda raxafaanka gudoomiyaha maxkamadda raxafaanka oo baadi doonay sharciin nalagu xidhayeen kale wuxuu soo waayey wax warqada oo meel la dhigay markuu ogaaday inaanu sidii macno afduubnahay tallaabadii uu qaaday ee uu hay-adaha amnigoo dhan gaadhsiiyey ee mid ka soo jawaabta la waayey xadhigayaga aad baa cadaaladda uu maray ayaanu aad ugu hambalyaynan ku ammaani mayno inuu annaga noo yiiliyey ku ammaani mayno waxaanu ku ammaanaynaa inuu garsoorku yahay cadaalad ayaanu ku ammaanaynaa waxaan ugu baaqayaa garsoorayaasha kale ama guddoomiyaasha kale in ay garsoorka sidaa u wadaan cadaaladda ee 11-ka cishaanu ku xidhnayn saldhiga Ibraahim Koodbu xadhigayaga sharci darrada 11-ka cishaanu ku xidhnayn aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa garsoorka Soomaaliland oo beryahan dambe tallaabo cadaaladda ku tallaabsaday baan u mahadnaqnaa dhammaantii gaar ahaanna waxaan usii mahadnaqnaa guddoomiyaha maxkamadda raxafeenka oo annagoo 11 cisho iskaga xidhnayn Ibraahim Koodbuur markuu ogaaday tallaabo cadaaladeed qaaday uu sharcigu maray qodobada dastuurka u yaalay qofka xorriyadkii qaadkiisa ayuu cuskadu eegay qabtana waxa uu waxay calaam saar kale calaam saar aniga boqolkii lacag weeyaan boqolkii Muuse Abukar buu markii hore waa soo Muuse Abukar baa doortay boqolkii Muuse Abukar ayuu ahaa Muuse Abukar baa doortay midaan wada lahayn weeyaas boqolkiina muu dhimanay wuu wuxuu ku jiraa xaalad caafimaad buu ku jiraa haddii magaraas hayay cid kale lagu bedelayo ama cid kale loo wakiilanayana wakiilun baa loo sameeyo leena wakiilun baa lagay isagoon dhiman in cid kale la calaamay saaro oo magaraas hayay si toos ah boqornimo loogu doorto ma ahayna iyo kelmadda taalifteeda waa lagu gufay.